dawladda waxa looga fadhiyo arrinta doorashooyinka tabashada laga qabo inay xaliso dadka la fariisato waxa doorashada galaya waa dadka murashaxiinta ah doorashadu inay xur ahaato oo xalaal ahaatana waxay khusaysaa dadka Soomaaliyeed dhamaantood mid hadda jooga iyo mid aan joogin marka doorashadu inay xur ahaato oo xalaal ahaato arrin laga tanaasuli karo ma waa arrin qaran maanta hadii la ogolaadana bari soo noqonaysa waxayna keenay qarannimadu inay ku dhamaato meel aan fiicnayn sida wanaagsan waxay ahaaday xilli hore hawshan in la dhameeyo laakiin haddana wali waqtiga la haystaa waxaan ugu yeeraynaa dawladda tabashada laga qabo doorashooyinka gudiyada waxa lagu eedeeyay koow inay intooda badan ka kala yimaadeen hay'adaha dawladda iyo taageerayaal doorashana looma ogola arrinta sharcigeena noo yaala diidan arrintaas dawladnimaduna waxay leedahay usus ay ku taagantay ususka koobaad waa sharci marka waxaan rabnaa sharciga in la raaco mucaaradku waxa uu weydiinayo dawladda waxa uu ka rabo doorasho xur ah oo xalaal ah wadiiqadeeda in la maro wax kale oo meesha yaala ma jiraan dadku haday waayaan xuquuqda ay lahaayeen inay soo banaan baxaan sharciga tilmaamaya oo banaan bixi karaan qofna looma beegsan karo inuu ra'yigiisa sheegay inuu banaanka u soo baxay inuu kulan sameeyay waxay ka mid tahay hanaanka dawladnimada arrinta saddexaad waxa waa ciidamada dawladda ciidamo qaran hadaa maqashid waxay ku dhisan yihiin sharciga ilaaliyaan macnaheeduna waxa waaye dawlad qof kastaba oo og yahay xuquuqda iyo waajibaadka uu leeyahay dalkan waxa soo maray dhibaatooyin fara badan oo ciidamadu ay qayb weyn ka ahaayeen burburkii inuu burburo qaranku waxaan rabnaa ciidamadu inaysan ku lug yeelanin arrimaha siyaasiyiinta u dhaxeeya oo ay tahay in siyaasad lagu xalliyo waxaan rabnaa inay ahaadaan ciidamo Soomaaliyeed ay noo wada sinaadaan sidaas ay ciidan qaran ku noqon karaan haddii naga waayaan ma noqonaan ciidan qaran maxaa yeelay sharciga ka leexdeen xaaladda dalka annaga waxaan leenahay meel aan wanaagsaneyn ay joogaan iyo looga sii darin xilligan waa xilliga loo baahan yahay in aqliga iyo xigmaddu ay shaqeyso wax aa wada hadal ku heli karto maxaa keenaa in ciidan u soo bixiso oo hadda waa la socoteen shalay yani xaafadan sida ay ahayd maxaa ka jira xaafadan waxa ka jira ma jiraan waxa ka jira wardoorashada miiska la soo saaro waxaan rabaa hal noqdo muhiim ah in aan idin sheego doorashadan hanaankeeda dawladda kaliya ka shaqeysay cid kale shaqeysay ma jirto dawladdu waa laba heerka dawladda federaalka iyo heerka dawlad goboleedyada ayagaas ka shaqeeyaan annaga waa soo dhaweynay laakiin markii fulintii la gaaray waxa soo baxay khaladaad waaweyn oo laga aamusi karin annaga murashaxiinana muwaxaqan u lahayn inaan niraahno hanaankan waa qaldan xaqan u lahayn marka waxa aan ka hadlayno waa xuquuqdeeni waana dadka Soomaaliyeed dhamaantood wax khusay marka dawladdu waxa la rabaa albaabadeeda inay furto madaxeeda ay furto dawladnimo Soomaaliya maanta ugu horeyso ninkii yimidna waa baxa laga shak nin kasto yimaado waa baxa miithaalna haduu ma baahdinayno waa buuxan marka anaga waxaan rabnaa kursiga hadii la joogaana nabad iyo sharaf in lagu joogo hadii laga tagaayana nabad iyo sharaf looga tago dadkuna iyagoo muxaafid iyo mucaarada ay wada joogaan sharcigan ku wada joogaan